الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دقيستيال كسو دواد قضوبادو قوة وين ورقعا ويدا عدد كلمية madaxweynaha Soomaaliland oo sheegay in gudigii wada hadallada ku mataliyay dawladda federaalka aysan ahayn dad waaqici ah oo wax ku khilaaf ka labada dhinac wafdi ay hoggaaminayaan gudoomiye ku xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka oo galabta gaaray magaalada Xeebeedka Hobyo hore ugu sugnaa madaxweynaha Galmudug Qorqor Puntland oo maxabiis sanado ku xirnaa dalka Cumaan dib ugu soo xilisay deegaanadiisa maamulka Hirshabeelle oo kala qaaday ciidamo ka wada tirsan dawladda Soomaaliya dhawaan ku dagaalamay magaalada Jowhar. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen shabakad shabaab ah ayna gacanta ku dhigeen sargaal ka tirsan amniyadka kooxdaas. Iyo Iran oo si adag u cambaareysay cunna qabateyntii madaxweyne Trump uu saaray Suuriya. Madgal ku celi. Warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeen qamisa taariikhdu ay tahay 18ka bisha 6aad juun sanadka 2020 caawa waxay noo warramay wariyahiina Cabdi Sattar Haaji Cali aad baad u mahadsantahay Yunus Duran Cali habeen wanaagsan dhageysiyaal kuna soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in gudigii wada hadallada ku matalayay dawladda federaalka aysan ahayn dad waaqici ah oo wax ka og khilaafka labada dhinac. Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa ku soo noqday boqolaal shacab oo ku nool magaalada Hargeysana ay soo dhaweeyeen waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta Soomaaliya ku matalayay shirkii Jabuuti aanay ka dhareysanayn waaqiciga u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya arintooda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay tahay in heshiisadii hore la fuliyo kadibna wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya la bilaabo shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dawladdii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaadiyeen wadaan oo dawladda Mareykanka ugu horeeyso oo ay soo ka soo qayb galiyeen Yurub iyo UK oo dhan dawladaha Yurub xabiiska matalayay shirka markii la dooday cudurradooda soo dhigtay madaxweynayaashi joogay iyo safiirada matalayay dawladaha oo ka Mareykanka ugu xoog roora waxa loo gaabiyay la yiraahdo arrinta oo culus tahay haday culus tahayna oodan amaadsa oo kala sarreeyaan baa loo gura waxaan u diyaa xageen ka bilowna waxaan ku dhariyay waxaan bilaabaynaa wixii hore loogu heshiyay horta la fuliyay demar kala saala bilaabi doonaa hadaan tii hore la fuliyay haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay maxaa fudud malaga bilaab dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira masuudaru waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga dad aad uga dhagsarmay ahay tii dhaqaalaha oo ka dhalisay tii way soo taageen inay meesh joogo wardiyanaga dawladdii dhaxaw anaga caal kula midnayd kala ma ixtiraafsana oo ku leed cidii ku dooratay iyo cid aad u talisa oo ula tag anaga wadina ma waynay anaga anaga si wax bana caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan u sheegayaa idinka Soomaaliya heshiis ma soconays wada haddana ma soconays waayo beesha caalamka oo Mareykanka ugu tuwaya waxaan u sheegaynaa laba dawladdu istoogay baan hada ixtiraaray dawladdu waxa laga dooday 2019 laba dawladdu aan ka hadlaysaa laba system baan kala qaaday waxaad ixtiraafteen oo ixtiraaf inaga dhaxayay siiseen oo dhaqaale naga dhaxayay siiseen oo barsoogi naga dhaxayay siiseen qolada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in arinta wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen ay Soomaaliland dan muhiim ah ugu jirto maadaama lagu wada hadlayo fagaare caalami ah oo dawladda shisheeye ay markhaati ka ahaayeen waxa ay ku wada hadlayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa aad buu mahadsan yahay wariyaha Ilyas Cabdi Cali wafdi ay hoggaaminayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Ahmed Abshir Buqari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad iyo xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ganacsato ayaa galabta gaaray magaalada Hobyo oo horey ugu sugnaa madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor warkan waxa magaalada Galkacyo ka soo diray wariyaheena Liban Ajeeb Haaji degmada Hobyo oo saaran badweynta Hindiya ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo halkaasi u gaaray sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor oo labadii cishe ugu dambeysay ku sugnaa degmadaasi
hobyo aad degmadii labaad ee loo aqoonsaday degmad buuxda marka laga reebo seelac ayaa muddooyinkii dambe waxa ka socday qorshayaal xoogan oo ku aadan sidii loo dhis lahaa marsada degmada hobyo ah isha dhaqaalaha galmudug wafdiga ayaa garoonka hobyo waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada hobyo ee qaybaha bulshada iyadoona wafdiga ay qayb ay ka hayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanada galmudug wafdiga hobyo gaari ayaa waxa hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhari kulan hordhaca wafdiga ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa waxay kaga hadleen sidii loo qayb qaadan lahaa dhismaha degada hobyo iyo sidii kulan wada tashi ay u yeelan lahaayeen labada dhinac madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo wafdiga ku soo dhaweeyay degmada hobyo ayaa sheegay in shacabka reer Galmudug ay isku tashanayaan isla markaana ay xoog ay saari doonaan sidii loo hirgelin lahaa ilaha dhaqaale ee maamulka Galmudug ku soo dhawaada Galmudug ku soo dhawaada tabadeeda ku soo dhawaada doorkiini ku lahayd kulamadeen aan qabsanayna soo dhawaada sharaf bay noo tahay waa ku faraxsanahay labeedii beer Galmudug in ku dhan yihiin maanta Galmudug abisha siyaasada ay marayeen madaxda intii maanta waxii lahayd xaro iyo ka qaadanahay imaanka qaadanahay waxay cadday u tahay sida maanta Galmudug beer Galmudug ku tashadeen ku tashanayaan waxaan sugeynaa insha Allah ta'ala mustaqbal Galmudug oo ay soo mareen madax kala duwan ayaa mid kasta wuxuu xoog saaray sidii loo dhis lahaa degada hobyo balse ma suurtagelin hayeeshe shacabka reer Galmudug ayaa ka warsugaya talaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda hadda talada haysa Liban Ajiib Haaji raadiyo kulmiye gaalkaayo imikana Puntland Puntland ayaa maxabiis sanada ku xirnaa dalka Cumaan dib ugu soo celisay deganadeeda Umar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinta inoo dhameystiray Wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in 13 maxabiis Soomaaliyeed ah oo laga soo daayay xabsiyada dalka Cumaan maanta dib loogu celiyay gudaha magaalada Boosaaso kadib markii laga soo dejiyay dekedda magaaladaasi maxabiistaasi ayaa sida la sheegay muddo 9 sanadooda waxay u xirnaayeen arrimo la xiriira burcad badeednimo iyadoo dalka Cumaan xabsiyada ku yaala ay ku jireen waxaana maalmihii ugu dambeeyay soconayay dadaal lagu siideenayo kuwaas oo ugu dambeyntii guuleystay xubno ka tirsan maamulka degmada Boosaaso kan gobolka Bari saraakiisha amniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa goobta ku sugnay waxaana ay warbaahinta uga warbixiyeen dadaalada ay Puntland ku bixisay dib u soo celinta 13 ka maxabiista Soomaaliyeed ee maanta degmada magaalada Boosaaso laga soo dejiyay qaar ka mid ah maxabiista oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankoodu waxa ay ka sheekeeyeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in 9 sanadood kadib ay xurriyadooda dib u helaan kadib markii muddo ay ku dhibaateysnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Cumaan dhibaatadii naxisatay oo ay nala qaybsadeen iyaga iyo ganacsata reer Puntland iyo jaaliyada Puntland oo joogta Cumaan waxaan noohayn anagu niman maxabiista in muddo ah laga gaaro 10 sano iyo wax ka badan inta waxaanu ku sii darayna madaxweynaha Puntland wuxuu ka qaatay qayb libaax soo deyntayada dawladda dadka ay meesha geysatay oo magacuyaalka ah waxay iyaguna haysteen anaga madax furash madaxweynuhu wuxuu bixiyay diyaarad lacagteed in anaga nal ku soo qaado oo nal ku keeno wadanka iyo shacab waxaan soo gabagabeen iyo ku dheeraan maayo madaxda waxaan ka codsanayaa anagu dadadu tabaalaysan baanahay 10 sano oo soo xireen gudoomiyaha gobolka maayirka yani duqa magaalada dhamaan saraakiisha meesha taagan hortooda 10 waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada in la gacan qabto waa dhalinyaradu tabaalaysan qarkood hadda maba awood karaan meel uu jahay u dhaqaaqaan bamaray oo lumay future koodi dadkoodi ehelkoodi qaran xataa cid ay caawadaan jirin ba lagu jiro nala socda xaqiiqda marka wax rabaa in wax nala qabto oo garabka nala qabto xurriyadu waa waxaadu fiican laakiin si wax nala ku daro maanu danaynaynaayo yani waan mahadsantihiin dhamaantiin dib u soo celinta dhalinyaradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wili qaar ka mid ah wadamada caalamka ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo loo haysto falal burcad badeednimo ah maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kala qaaday ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya oo dhawaan ku dagaalamay
magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe. Bashir Cali Daahir ayaa faahfaahinta ino haya. Ayadoo saacadii la soo dhaafay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe ee jirtay xiisad ka taagneed isqabqabsi dhanka dhulka ah, taasoo ay ka dhalatay in ay israsaasadeen dhaxmar ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isugu rasaasadeeyay isqabqabsigaasi dhanka dhulka ah. Ayaa haatan xaaladii ay degtay kadib markii mas-uuliyiinta dowlad goboleed Kirshabeelle ay ku baxeen arrinkaasi ciidamadan la kala qaaday. Muuse Sheekh Cismaan Sariire oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jawhar ayaa raadiyo kulmiye ugu warbixiyay xaaladda haatan sida ay tahay iyo qaabkii loo xaliyay. Xiisadda alxamdulilah waa ay qaboobban tahay, dadkuna ay kala tageen, shalay waxay laysugu fiisayn laysugu jiraan, wax ku fiisa ma jiraan, waa caadi, meesha waa amni, mas-uuliyiintii sare ayaana la wareegtay, maadaama ay dadku ay ka cabahayeen nin asiga baliis ahay oo maxkamadda oo cadaalad darro ay ka tirsahayeen xukunkii uu riday, maadaama uusan profeshinkiisa uusan ahayn oo baliis oo number leh uu yahay. Intaas ayay markii dadka ku qanceen mas-uuliyiintii sarsare ee maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka la wareegay. Maanta alxamdulilah, marka xiisadu aad iyo aad waa deganta, maadaama wixii dhulkii agoonta tiida ahayd oo dagaalka uu ka dhacay hawlba uu ka bilowday, marka uu warqad fulino uu soo qoray xukun cadaalad darraa uu ka riday asiga oo baliis ee profeshinkiisa uusan ahayn, garsoore oo amba gudoomiye maxkamad gobol uusan ahayn, nin baliis uu yahay, dadku taas ayay ka caroodeen. Dhibaatada taasay waxaysatay caradaasay ka dhalatay marka cadaalad darradaasay tabahayeen. Marka maadaama madaxda sarsare ee Hirshabeelle ay kusoo baxday, dadku waa ay ku qanceen amba cadaaladda ugu celiyaano amba qaab hoose oo xeer jajab ah ku dhaqdaano. Mas-uuliyiintii sarsare ee Hirshabeelle ayagaa la wareegay, xiisaduna aad iyo aad ay u degantaa. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa degmooyinka gobolka Shabeelaha Dhexe waxaa aad ugu soo kordhaya isqabqabsiga dhanka dhulka ah, taasoo inta badan saameyn xooggan ku yeelato dadka deegaanka. Waxaana jirta inta badan in isqabqabsiga dhanka dhulka ay timaado kadib markii ay dadka degan deegaanada isqabqabsiga dhanka dhulka ay iibsadaan dhul dan guud ah ama kuwa ka dhexeeya dhaxaltooyo, taasoo dhowr jeer maxkamadda rafaanka ee gobolka Shabeelaha Dhexe ay ka digtay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jawhar. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay burburiyeen shabakad shabaab ah ayna gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan amniyadka kooxdaas. Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay faahfaahin ka bixiyeen baaritaano ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in gacanta lagu soo dhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgali jiray degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Dhamma Sadiiq Aadan Cali, oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in booliska ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan Xasan Cabdullaahi Salaad oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Sidoo kale afayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen boolisku lagu burburiyey shabakad ay Al-Shabaab ku leeyihiin X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka degmada Dharkiinley. 15 June 2020 abaar 11 barqanimo ayaa degmada Dharkiinley soona tabakaaya madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagar qabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgali jiray amniyad ahaan. Dhagaqabahaas gacanta lagu soo dhigay, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Salaad, magaciisa afgarashadana oo ahaa Buqaari, wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkiinley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dambiyada ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah isaga iyo laba dhagar qabay oo kaleeto. 30 May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ayaa Shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X Control Afgooye iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgali jiray si lid ku ah il publica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakada ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Geesta kale, afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan askarigii dhowaan dilka u geystay nin oday ahaa ka oo ku ganacsanayay isgooyska ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, isaga oo tilmaamay in cadaaladda la marsiin doono askarigaasi. 16 June 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya
si wuxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabo Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska ceel gaabta askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabahaas u dilay gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado oo falkaasna la baxsado ee kiiskiisana baaris ku socota waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore fal dambiyeed hore u geystay laakiin aan wax cadeyn ah oo muuqata lagu haynin falillaahi alxamdu markan cadaaladda horgeynay baaristiisa ay bilaabatay ayay soo baxday inuu ahaa caadeystay hore fal dambiyeed kale u geystay wuxuuna hortigi doonaa cadaaladda wuxuuna dhimin doonaa wixii xaq uu yeesho hadalka afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa iimaanaya xilli habeenadii la soo dhaafay ciidamada amaanku ay baaritaan ka wadeen degmooyinka tirsan gobolka Banaadir sida Dharkiinley, Hodan iyo Wadajir halkani way daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wararkii dibadda ayaa ino soo socda hase ahaatee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ayaa falcadowtinimaha ku sheegtay cunaqabateynta dawladda Mareykanka ay dhawaan ku soo rogtay madaxweyne Bashar al-Assad iyo rag kale oo muhiim u ah hoggaamiyaha Suuriya dawladda Iran ayaa cunaqabateyntaasi ku tilmaantay mid uga sii daraysa xaaladda gobolka oo markii horeba aad u lidatay waxa kale oo xukuumadda Iran ay tilmaantay in ay wacan tahay in Mareykanka uu sancado ka dhigan dawladaha sharciiga ah ayay tiri Iran waxa kale oo si aad ah u cambaareeyay cunaqabateynta Mareykanka uu saaray dalka Suuriya ururka Hizbullah oo iyaguna Mareykanka ku booriyay in uu ka laabto xayiraadda Suuriya lagu soo rogay war wixii gudaha iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhayay